shirkan jiraayo magaalada Hargeysa ku qabteen masuuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oorka ay isku xidhi gobolada Murad Jeex iyo gobolada Saciid Bustaale iyo masuuliyiin kale ayaa sheegay inay ku dhawaaqeen garab loogu magacdaray garabka toosinta 10 ee xisbiga mucaaradka wadani waxaana sheegay xubnaha inay saluugeen hanaanka maamulka xisbiga mucaaradka wadani oo tilmaameen u yahay mid ku jirta cadaalad darro baani sidoo kale waxay tilmaameen xisbiga mucaaradka wadani uu taageeray falalka hor imanaya qaranimada Soomaaliland waa sida mas'uuliyiintani hadalka u dhigeen xubnaha kala duwanaa ee goobtaas ka hadlay ayaa sheegay waxaad moodaa xisbigii uu ku ururay cid yar waxaad moodaa marka la arkay danaha qaranka Soomaaliland inuu xisbigii baalmarsi yahay oo kelmadda joornaalku taalo wagartalay ila wagar uu xisbigu noqday waxaan iclaamayna garabka hanaanka taban ee xisbiga wadan maanta oo ay bishu tahay shan bisha afraad 2018 waxaanu kaga dhawaaqnay caasimadda Hargeysa garabka hanaanka taban ee xisbiga wadan kuna mideysan yihiin xubno tiro badan oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga xubnaha fulinta xisbiga xubnaha golaha dhexe xisbiga iyo xubnaha door kaadirinta xisbiga ujeedooyinka loo aasaasay garabkan adkeynta midnimada iyo wadajirka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dabaalista hanaanka toban ee dimuqraadiyadda xisbiga wadan toosinta iyo talasiinta iyo kaabista qaabka siyaasiga ee xisbiga wadan iyada oo ay haraysay maamul xumo baahsan waxaana muuqatay tixdan gabayga ah dib u soco horow soco dib iyo horow soco la daaweeyey taagnow maxaa daal la koorsaday sidaan isugu nimid in loo aasaaso aanu qabanay wuxuu ahaa in la helo garab toosinta ah xisbiga wadaniga taas oo dareenka dhaliyay yahay xisbigeygii wax ka qalloocday xisbiga mucaaradka haddii aan mucaarad nahay kuma socono ujeedada mucaaradnimaduna maaha wax xun wixii xun mooyaale wixii wanaagsan in la caarido maaha kastaba marka laga eego haddii cadow la ishayo in uu madaxda qaranka uu la mid noqdo haddii muqdisho la ishayo inuu dhinac kasta sidii waqtiyadii u dambeysay dhacdhacaysay guddoomiyaha allaba taladayadii uu gudbinay oo muqarabiintiisi uu gudbinay inaanu u muuqanno xisbigii u muuqdo xisbi cadow Soomaaliland ku amaaha waxaa jira dareemo iyo soo taraya oo ka muuqata saluug iyo qawad qaabka siyaasadeed uu shaqeynayo xisbigu beryahan taasoo igu horeyso in loo baahayo markasta xisbiga qaranka u taagan yahay danta guud ee bulshada qaranka horumarinta Soomaaliland waxa keenay waxa weeye waa cadaalad darro cadaalad darraduna dee meel walba way ka dhacdaa dunida intaa leeg laakiin tamaanta xisbi ahaan xisbiga wadani ka dhacaysa ma haddii cadaalad darro ee waxan la yahay waa foolxumo dhaaftay tusaalena waxa idin kaga filan wixii ku dhacay xogayaha guud uurcadde inuu weyna yar oo aan xilba hayn xogayaha guud intuu ka daba hadlay yidhaahdo waxba kama jiraan wixiisii dirbaaxadaasi dee horta tusaalaha ugu filnaato ciddii cadaalad darro ka cabanaysa xisbiga kaga dhacday dee hadduu xisbigii noqdo mid diidaya oo uu sharcigiisiiba dhigaayo safar kuu raaci maayo habeenkiina uu la faqaayo maalintii baarlamaanka DP wan la ansixinayay dee cabdiraxmaan guddoomiyaha cirro isagaa deg waaminayay isagaa defuray shirweynaha golaha markii codka la qaaday inbuu ka baxay maqaaxida dhaktarka horteeda fariistay tana waxa weeyaan boorka ayaynaanu dib uga tumanno oo wixii inaga xumaado aanu toosino oo wixii heer qaran heer gobol heer degmo heer tuulo heer geedeed dhammaan wixii inaga qalloocday oo dhan inaynu toosinaaba ila qurux badan oo inagoo madaxdeennana kala tashanayna mas-uuliyiinta iyo xubnahan miisaan kale wadani waxaan leeyahay ha la dadaalo ha loo shaqeeyo sidii loo toosin lahaa xisbiga
waxna looga qaban lahaa ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha garabka ee lama gaabaxay garabka toosinta taban uu gudoomiyuhu yahay Saciid Bustaale isagoo ka warbixinayna wuxuu yiri iyagoo ka wakiila in ilaamiyaan garabka hannaanka taban ee xisbiga wadani runtii garabkani oo ka dhashay fikir badan iyo talo badan oo la iska weydiiyey qaabka xisbigu u muuqdo ee u socdo doorashada kadib. Doorashada kadib xisbigii waxaad moodaa inuu u socdo si aan xisbinimo ahayn, si ka baxsan qaabkii xisbinimo iyo qaabkii xisbigu ku hadan lahaa mustaqbal ku sii socon lahaa. Waxaanu go'aansanay inaanu xisbigii ku soo celinno masharihii xisbinimo ee toosan aanu toosino. Intii tamartayada ah waxaanu geed dheeray geed gaanba isugu taagnay sidii xisbigu guulaysan lahaa. Waxaase moodaa islaama waxay odhan jireen ninkaa gabadha looguma soo dhiibin ayay odhan jireen. Waxaa moodaa dadkii xisbiga ahaa ee rajada ka lahaa inaa gudoomiyaha loogu soo dhiibin baad moodaa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.